المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. dhammaantii waan idin salaamayaa qof walba magaciisa iyo maskabka uu halkan ku fadhiya aan ku salaamayaa. Wax badan horta anigu gobolkan Burcaan ka soo jeedaa. Xaqiiqatan iskuulka mustaqbal ownership baan ka dadka wax kula baan ka kamid ahay, gabadha qura ku jirtaan ahay. Burco gobolkii ragga taariikhdan ay leedahay, kanay leedahay. Aabbahay baa geel lahaan jiray, anigaa dameer labaa dhaanta. Waynu garanaynaa inay Burca taariikh leedahay. Waa gobolkii qudhaha ee saddex gaal lagu dilay. Taariikhda in gacan ku rimis lagu sameeyo oo cid aanay lahayn sheegatana looma baahna. Waa gobolka qura ee halgamayaal la garanayaa ay ka dhasheen. Waa gobolka qura ee aabihii tacliinta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed uu ka dhashay. Waa gobolka qura ee saddex madaxweyne leh. Laakiin taariikhda ay inagu ma lihin. Anna ma lihin, idinkuna ma lihidin. Taariikhdan maxay noqonaysaa? Gobolka Ragow, taariikhdan waxay noqonaysaa waxaynu inagu goosano. Guusha iyo guuldarada maxaa u dhexeeya? Horumarkase maxaa keena? Guusha iyo guuldarada waxa u dhexeeya qofka bini'aadankii inta uu isagu goosta uu nolosha ka gaara. Haddii aad dhacdo oo tiraahdo wallaahi waan dhaco hebel baan u baahan hebel oo caawi, markiiba waad jabto dhabarkaad ka jabtay. Laakiin haddaad kufto oo tiraahdo waan ka cayaanay iskay soconaya, waad guulaysanaysaa. Qabyaaladu waxay tahay qof liita ayay hugiisa iyo hoygiisa ay tahay. Nin raga oo raganimo leh qabyaalad kuma socdo, qabyaaladna waxba uma tarto. Waxaynu u baahanay markaa inaynu inagu qabyaalad ka dhigano iyaynu la fekernahay oo fekerkuina mideeyo. Runtii waxaynu dadka ugu ficilka badan runta marka laga hadlayo oo maanta tolaaya haddii la yidhaahdo cidda ugu horeysa kacaysa waa gobolkan. Laakiin haddana waxyaabo badan oo khalada badan waynu leenahay. Horumarka maxaa keena? Ummadi maxay ku horumartaa? Umari waxay ku horumartaa leadershipka iyo cadaaladda. Ummadi waa inay cadaaladdu jirto oo yacni qofka hagaya hogaamiyuhu uu yahay cadaali. Qofka waxa fiican in CV-giisa la daba qaado oo layo qofku muxuu yahay. Laba inanoo jaamacad ka soo wada baxay oo isku subject dhigtay oo isku waxta ku takhasusay ayaan haddana isku CV noqon karin. Dadku waxay isdheer yihiin, dadku way kala baaluqaysan yihiin, way kala maskax badan yihiin, way kala dulqaad badan yihiin, way kala hagniin badan yihiin. Dadkana in lagu collect kareeyo, lagu doorto, arrimahaas baa wanaagsan. Haddii aan usan noqdo xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, waxa weeyaan dee waxaad moodaa inay wax badan inaga khaldan yihiin. Markaynu xaqiiqda ka hadlayno, Faisal waa ninka keliya ee Somaliland difaaca. Waa ninka kaliya cadowgeenu uu isha ku hayo. Waa ninka kaliya cadowgeenu u taagan. Waa ninka kaliya aan qabyaaladda jeclayn, ay qabyaaladdu ka fog tahay. Waxa weeyaan markaa dee mar walba in xisbigii cudu soo bixi waayo innaga u sababa. Waayo in adeerkeen baynu geynaynaa golaha. In adeerkeen waxba inoo qaban maayo. Xaqiiqda marka laga hadlayo. Waxa weeye kursiga waad geynaysaa imika tolaaya haddaynu nidhaahno. Hubkaynu la yaacaynaa. Innagaa dhimanayna. Ninkii tolaaya yidhi laakiin wuu nool yahay. Muu dhimanin. Laakiin ciddii uu ku baroortay baa dhimatay. Dadkii uu goblamiyey ama hooyadu indhaha tiray ama carruurta agoomeeyey ama gabadhu hengafta u xidhay markuu halkuu doonayay tago dib uguma noqdo. Beentay miyay tahay? Dib uguma noqdo. Marka waxa weeyaan qofka bini'aadanka marka ugu horeysa waa inuu naftiisa ka fikiro. Responsible waxaad ka tahay naftaada, faamiligaaga, hooyada iyo waalidkii ku dhalay. Intaa waxa kuu soo racda waa ummadda aad mas-uulka ka tahay. In adeer wax la yidhaaha ma jiro. Anigu riyali ma biliifsani, way ogyihiin. Ilme inaadeer ma biliifsani inuu jiro. Aniga waxa ii inaadeera ama walaalkay ninka ra'yigu uu na mideeyo. Waxaynu u baahanahay isbeddel iyo horumar. Inaan maskaxda aynu shaandhayno oo tuujinno weeyaan. Inaynu naano horta maxaan doonayaa anigu. Iminka dhalinyaradana xamar tagtay baan la sheekaysto, xamarna waa necebay anigu. Oo dadkii markay kaceen dhibaatadu dalka gaadhay baan ahay. Taariikhda Soomaalilandna waxba idinku kama ogidin. Iskuulladana laguma dhigo runtii oo dee historiga in lagu daro weeye. Oo inaad wax ka ogaataan waxa ay Soomaaliland ku taagantay weeye. Waxa weeyaan wuxuu ku odhanayaa inanka dhallinyaradii shaqaba ma haysto. Mar haddaana shaqo haysan, I will go somewhere else. Laakiin isma weydiinayo, do I need to go somewhere else? Isma weydiino qofku waxa. Waxa weeye shaqadu gacanteena ku jirtaa. Dalkeena tamaandhada ma beerano, basashana ma beerano, kamsarada oo geeda adariga laga beerana ma beerano,
وحويه يعني شن تمان هذا يسوى سعر الهيد شن بس شيء يسوى سعر الهيد شن غني بين نقولي وحنو بعنا إنه مسكحة توتشنو وحنو بعنا إنه قبيلة تكتنو وحكل الصعنة إدي إن هاجي الهيد بين ما أنتو بعنا إنه دور إيه هرمري نجارسين لي حس بيجاني وحس بيدين فرن وكسو بيري كرتان غير برعاي ده أنت نيدي كمان فيلي وحنو يدي كفيلي إنه هالك قرصامو مركا وانو يرتهين وانو سل جابن تهين وحن ويدك باهن الدليل هذا الربعه ما يركي ما يركي يعني كل هذا بعد بسوس صرتي وعدتك وعقلك بدن الدلك شوقي يمكن عقل بيدك كتره حس بقى كعليا بسيشنا دليل ذين كقبضة وان دي صور ويننا قام فرنك صور وهذا أنجو هذا أنا هاي إنما ده نوادل الدليل هذا أنجو وحن دون إن إحنا نودي يدين شحن ودي وانا أحسن إن أنا يدين شحنه ونلاش يدلك إنه هو بهاي وده ونعكسن اعتراف كنا يدك هيا سوشيال ميديا هو عند عبا هاي قوم كتر يا كلمة ده هلا يقرر عليه هذا وين بري بدي لما أرك يوم قف شب رير شبوتي وشبوتي عايز سوشيال ميديا كتر لما أرك يوم قف كل كشان هذا كل كشان هذا عايز سوشيال ميديا كتر لما أرك يوم بدل أنا إسعايسا رير سومع لله وين إسعايان اسمنا الدفاع كريان وارنتي ناس هذا السوشيال ميديا ينقد في عدن خير حمرك كباهين لا دول مرينا قادين يحردين وطني نمدان ويدك باهين إنه وطنيين نقنو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.